lix bilood kaamil ayaa u buuxsantay haddii si kale loo dhigo waxa uu xiran yahay sanad kale barkiis, wuxuu ahaa nin saamayn badan oo musharaxa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii uu tartankii dowlad goboleedka koonfur galbeed uu ka qaybgeli lahaa xilligan inuu noqon lahaa mid ka mid a madaxweyneyaasha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada, dadka deegaanadaasi u dhashay waxay qabaan inuu guul ay gaari lahaayeen haddii uu hogaamin lahaa. qofka laga hadlaya waa Sheekh Mukhtaar Rubuc Cali Abu Mansuur. lix bil ka hor 13-kii December waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Abu Mansuur ilaa iyo iminkana lama sheegin in cadaaladda uu helay. waxa uu ku jiraa xabsi ay maamusho hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. soo qabashadiisa waxaa ku dhintay dad badan, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, kuwaas oo qalalaaso sameeyey. lix bil kadib, warbaahinta ayaa waxay maalmahan ay baahinaysa xogay macluumaad ku saabsan xaaladda Mukhtaar Rubuc Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale xoogagii uu ka tegay ee ku sugan deegaanka Abaal. laba dal ayaa lagu warramayaa in iminka ay xoog ay saarayaan xaaladda arrintaasi ku aadan. dowladda Mareykanka ayaa dhaqaale xoog leh waxay ku bixisaa ciidamada Abu Mansuur iyo sidoo kale qoyska, waxaana la sheegay inuu damacsan yahay in uu la shaqeeyo howlgalka Mareykanka ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Mukhtaar Rubuc xog badan uu ka hayo arrimaha argagixisada caalamka. sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaalo ay ku raadinayso wada shaqaynta Abu Mansuur oo ay u aragto fursad muhiim ah oo wada shaqayneed. safiirka dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabilishay Mukhtaar Rubuc Cali Abu Mansuur, waxaana waxyaabihii ay kala hadleen ka mid ahaa wada shaqayn dhex marta Rubuc iyo dowladda Ingiriiska. ninka sidaasi loo baadigoobaya ayaa la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka faa'iidaysan. labada dowladood ayaa sidoo kale mid kastaa waxa ay wadaa dadaal u gaar ah oo ay ku raadinayaan sii deynta Abu Mansuur si ay ugu mannad sheegato markii xorriyadda la siiyey kadibna danaheeda ay ugu fushato. awadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, sheer garay, laagtana ha ka iloobin. sidoo kale haddii aad aragti qabto hawshan ugu reeb, waad mahadsantihiin.